بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعن وناكسن داوديال ميل والبعض كداون إنسان تلفيشن كقارن كصوماليات كسو دواد برامج ككلن كخرطوم برامج ككلن كخرطوم تدبات كان وأكد ونان دونات تدبات ديري هراء ما دام نسيو دجيرة هل كان وجبهين دونان كلن كخرطوم لبده تي في أكلاء إس إن تي في وليبه تي في العالمية تدبات كان وحن واحد لدونا موضوع عن وسلنا يدك ككت حن برامج ككلن كخرطوم أدبي وجفا إديسن دونان waxaan marti ku aagan ganacsada Soomaaliyeed oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbaha ku ganacsata isla markaana Khartoum safar shaqo u jooga waana ganacsade Maxamed Cabdi Samad Macalin Yusuf oo marti ku ah barnaamijka kula ka Khartoum waxaan uga hadli doonaa dooda ah ama ciwaanka ah sida ganacsatada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan horumarinta dalkooda iyo waliba sida lagu mideyn karo ganacsatada dal joogta iyo waliba dibad joogta barnaamijka alaab waxa idin soo ciyeeyay isla markaana idin soo saara anigoo ah Abbas Maxamed Nuura halka farsamada iyo qaabeynta barnaamijka si hagar laaneeda uu halkan uga qaabeyo Yusuf Maxamed Macalin Yusuf Kashmir marka la ku soo dhawaada barnaamijka kulanka Khartoum aan marka hore ganacsade Maxamed Cabdi Samad Macalin Yusuf ku soo dhawow barnaamijka kulanka Khartoum waliba magaalada Khartoum ee xarunta dalka Suudaan ku dhawahay aadan mahsantiin sida ay ku soo dhawayseen studio-hina SNTV شرف ايه تهي ان كوريستو وليبا برنامج كان كلك خرطوم كوريستو اسلام كان اي تي في نيان لبدا تي في عالمية وليبا SNTV اذيكو كامي دا قانا ستا سوماليات اي ديبا جوكتا مركور انت عن برنامج كموضوع عيسو قودة قلن واحان ربا ان كوي دي سؤال كبحسن اسلام موضوع ما مركي كوريستو خرطوم اتما دامسه بسم الله الرحمن الرحيم انت عدد ما سنتين ان كسو قب قال كمان انت عن كسو قب قري نسيبنا على الاوية شيء كلنا قردوم رنتي مركي يقول ريسا ماها وراء ايانا ويمت وحانا ويمت برامشة قان عسي وان حتى كورا هل كان كفل ايا جرانا ويمت مركا مان تانا وحانا ويمت هاولوك هلو غايدنا وبندق عربيد وكجري وكسابسا مشاريع عمر هذا وحال كان لقود ايان كسو قب قلي وانا كقب قلي رنتي سيفا عن يو دعي waan gartay waxa tahay gudoomiyaha wakaaladda safarada ee Anwar Travel Agency fadhigaaga xaguye runtii Anwar Travel xarunteeda weyn waa Muqdisho laakiin xafiiskeeda labaad wuxuu ku yaalla Nairobi anigana fadhigayga waa hadda aan fadhiyo aan ku shaqeeyo waa xafiiska Nairobi waxyaabaha ugu muhiimsan marka ay qabato wakaaladdaada iyo waliba ganacsiga ugu badan ee aad ka shaqeyso maadaama aad tahay ganacsada Soomaaliyeed martin ku ah barnaamij kula ka Khartoum runtii Anwar Travel waa shirkad ka shaqeysa tagadada asalkeedan uu yahay Cimrada ka shaqeysa waana shirkadii ugu horeysay Soomaaliya ee Cimra ka shaqeysa waxaa la aasaasay sanadka 2000 ayaa la aasaasay ilaa ay haddana waa shirkad kaliya u taagan hawlaha Cimrada iyo Xajka hawlo badan ayay qabataa oo ay ka mid tahay tigrada internationalka oo shirkad kamid ah ama haysta license ayata dadkan aan u fududeynaa badema Soomaaliya ay ku yiriin shirkadaha haysta license ayatada haysta marka waxaan u fududeynaa shirkadaha non ayata agent ah inaan tigrada siino si ay ugu faa'iistaan isla markaas aan ugu dhigno shaqo abuur dhalinyarada wax baratay oo magaalada maalintii shaqlaanta ay ku jirta ayaan waxaan ka saacidnaa inay xafiis furtaan anagana aan ka saacidno waxa la waxay u baahdaan market markay sameeyaan inaan tigdada aan siin waa garta markay aan dulucdo mowduuca barnaamijka kulanka Khartoum aan u soo dhaadaco waxaan kaga hadleyn waxay tahay sidee qurbi joogta Soomaaliyeed ee ganacsatada ee muddo dalka ka maqnayd awoodna u leh in dalka ay maal gashtaan si ay fursado fara badan ee ugu sameeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee dalka Soomaaliya Muqdisho sidee bay kula tahay aragti ahaan in ganacsatadu ay uga qayb qaadan karaan horumarinta bulshadooda gaar ahaan dalkooda waliba bismillaahir rahmaan rahiim runtii Soomaaliya yaani hore ay u socotaa dalkana nabad ka jirta markii dalka aad ka maqan tahay oo aad dhageysatay idaacadaha ama Facebook-yada ama internet-ka aad furato waxaad leedahay meesha meel aad ka rabaa meel lagu baayo laakiin markii aad tagto oo aad at least isimaad aad soo joogto marka qarkood magaalada wax ka dhacay waxba kama ogid waxa dhici karta magaalada dhinaca kale inuu qorax ka dhaco oo qof dibadda jiro oo internet ka soo fiirsaday ama website-yada uu ku jiraado runtii maanta waxa dhacay balka waran xaaladda adigana aadan warkeen marka dalka fursado badan ayaa jira degdegga waa shaqeysaa airport-ku waa shaqeeyaa suuqada xurta kulli waa shaqeeyaan marka waxaan ku baraarujin lahayn Soomaaliyeenta dibadda jirta
dalkooda inay dib ugu soo laabtaan. Runtii ganacsi badan ayaa ka socda. Yacni faa'iidooyinka dadka qurbaha ay dalka keeni karaan waxaa ka mid ah, yacni qof walba dalba u qaxay wax buu bartay, ganacsi fara badan ku jira. Yacni wuxuu la imaan karaa wuxuu shalay wadankaas uu kaga shaqaysanayo ama wuxuu kasoo bartay, dalkana wuu u baahan yahay. Marka dalka fursado badan ka jira, qurbajoog badan way jirtaa maanta dalka timid oo mashaariic dalka ku cusub ka samaystay oo nooc walba ah. Marka dad waxaa jira siday u yimideen dib aan u noqon, dad waxaa jira hareerada soo rartay, caruurtooda keensaday. Marka runtii waxa loo ordaayo waa nolol, nololna way taalla. Sababto mar haddaad noloshaada haysato, dib ku jirana dee mugta adduunyadana way ka jirtaa. Yacni wadamada horumaray oo Ameerika iyo Yurub la sheegay maalinba waxaad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxaad maqlaysaa waxbaa la dhacay, waxaad maqlaysaa waxbaa la afduubay, waxaasna waa miyadiya. Marka dalka dhib uu jiraa, laakiin dhibku u jira waxaa ka badan yacni wanaagga iyo ganacsiga ka socda ayaa ka weyn. Yacni dekadeen habeen imaan la shaqaysaa, waa la socotaan airborka habeen imaan, hadda safarada way bilaawdeen. Runtii airborka markaa joogta diyaaradaha soo degaa iyo wax kacay markaad aragto, yacni waxaad dareemaysaa dalka in lagu soo noqday ayaa dareemaysaa. Ugu yaraan haddaan su-aal usoo qaadano, maalinba ugu yaraan 5 falad 6 falad ayaa Nairobi aada, dadkaasna way transit ayay sii sameeyaan. Shirkada waxaa jira ay ugu horeyso qareelahasiyo shirkada Turkish Airways toos ay dadka u yimaadaan. Haddana waxaa kusoo dhiiranaya shirkadihii kaleo diyaaradaha ayaa kusoo dhiiranaya oo ayagana raba inay toos u yimaadaan. Waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa dalkii shalay laga qaxay inuu qof walba maanta usoo qaxayo. Waa la socotaan idaacadaha, waa dhegeysataan dhibaatooyinka qurbaha ka jira. Dee caruurtii shalay lala cararay oo lagala cararay dhibkii wadanka ka jiray ayaa haddana waxay sii galeen dhib kale, ayay sii galeen daraagasay galeen, dhibay galeen, waxbaa la xiray, xabsiday ku jiraan. Markaas aad waxaa arkaysaa dadkii berigii hore intay dibadaha dib ugu soo laabtaan waxay imaan jireen wadamada dariska ah sida Kenya oo kale ayay imaan jireen oo dadku u badan yihiin. Laakiin hadda markay arkeen dalkii facility ka jira, dibay ugu soo ceshteen reerahooda. Maalan hadda waxyaabaha oo hadda dalka kusoo kordha waxaa ka mid ah real estate-ki. Haddaad aragto maanta Makkal Mukarama guryaha ku yaal waxaa isleedahay meeshaan ma state house kimaa, state kimaa isleedahay guryaha dabaqada laga dhisaayo. Waxaa soo baxay xaafadan oo dhisan oo aad u waaweyn oo facility looga baahnaa dibadda oo dhan laga helay, iskuulkii, dugsiyadii, masaajidkii, isbitaaladii, wax walba ay ku yaalaan. Marka waxaad ugu baahan tahay male, xataa haddii aad qurbajoog aad ka shaqayso, haddaad ilmahaada keensato, waxaad helaysaa systemkii waxbarashada, British systemka aad helaysaa, haddaad Kenya ka timid waxaad helaysaa KCB-ga aad helaysaa, ayuu nooc waxbarasho. Marka cunugii boran ma dareemayo markuu yimaado, isagoo helayo yacni environmentalka uu ku nool yahay kaba sii fiicantii hore, meel ku ciyaar helayo, xurnimo helayo, cabsi aysan jirin. Marka faa'iidooyinka hadda la helay oo dadka badankiisu hadda dalka faa'iidooyinka waxaa ka mid ah inay horeerahooda keensadaan, caruurta ay keensadaan, ayagoo helay manhajkii shalay uu dibadda wax ku biirinayna wadanka uu ka helay, nabadgelyo uu ka helay, quraanka iyo taxfiidka uu helay, yacni amnina uu helay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Marka anagu waxaan dhihi lahayn dibadda laga soo noqdo, waa la baxay, wuxuu yahay dibadda waa la soo arkay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Dalkana maanta waa horumaray, shaqooyin badan ayaa jira, shaqo abuur badan ayaad samayn kartaan, dadkaaga dalkaaga kuu baahan. Marka waxaan dhihi lahayn dib ha loo soo noqdo, dalka ha laga shaqaysto. Waa gartay. Markaan usoo noqono, taas waa tii horumarinta bulshada oo ay ganacsatada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dibudhiska dalkooda. Markaan qaybta kale dooda u gudubno oo ah sidee baa laysugu xiri karaa ama ugu dhex mari karaa xiriir joogto ah ganacsatada dibadda ku ganacsata iyo kuwa dalka jooga, aragtidaada see kulata? Wallaahi waa aragti fiican, sababta waa loo baahan yahay. Qofka qurba jooga ah markuu wadanka wax badan ka maqnaa waa inuu helo qof partner ah oo wadanka hore u joogay. Sidaad la socotaan, tusaale ahaan Muqdisho suuqii waaweynaa jira, uu suuq Bakara ugu horeeyo, suuqdii kale ay jiraan, moolal waaweynaa laga furay dalka. Yacni markaad tagto xamar weyne, moolal waaweynaa ku yaala oo markaad dhex taaganta isleedahay ma moolasha Dubai ayaad joogtaa. Marka waa lama huraan inay xiriir sameeyaan dadka qurba joogta dibadda ku noolaa iyo ganacsatadii horey wadanka u deganeed oo hore u joogtay. Waa lama huraan inay iska wareystaan oo partner ay sameeyaan, ay mashaariic badan abuuraan. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xantaa in bedelka ay horumarin lahaayeen dalkooda ay xoog iyo maal iyo waqtiba ku bixiyaan inay horumariyaan deegaanadan kale ama wadamada kale ay ka wataan baasaboorradooda. Aragtidaasi laydinku dhaliilayo maxaad ka leedahay? Wallaahi aragtidaas ma qabo inay jirto, sababtoo ah nin dalkiisa heli kara
inuu horumariyo ama uu ku noolaado, sababtoo dalkii waalidkaagii shalay kusoo barbaariyey oo intaan kusoo dhimaysay ayaa jooga. Marka dal shisheeyana dhibkiisa waa la soo arkay, oo maalin walba dadkan soo qaxayo dib usoo noqon. Waxaa la dhihi karaa soo noqosho maya waa qax. Mar labaad, qax loo soo noqdo Soomaaliya ayaan ku tilmaami karaa, sababtoo ah haddii ay nolol fiican ku haystaan kama soo noqoteen. Yani qof walba meel safety ah oo ilmihiisi wax uu ka barto oo jaamacad oo kale uu joogi lahaa, laakiin siduu jaamacad ku gara dhib ku jira waxay tahay ardaygay markuu dugsi sare ku jiro ama dugsi dhexe ku jiro ayaa laga yaabaa khadka inuu ka baxo. Adina ma xukumi kartid, marka dalku ma lihid, dal muslim ma aha. Laakiin dalkaaga markaad usoo noqoto, yani taamka alxabrana waa xadidan yahay, dadka ula joogana waa dad mataqaanaa aadaabtooda iyo diintooda ay fiican tahay. Marka lama dhihi karo dadka dalka inay dib ugu soo laabtaan oo caruurta dib loo soo celiyo si ay diintooda iyo dalkooda iyo horumarkooda u gaaraan. dhibaatada shaqsiyan adiga ka ganacsada ahaan Soomaaliyeed, inta aad dalka ka maqneyd oo aad ganacsanaysa oo dalka dibaddiisa ku ganacsanaysa, xaruntaada ugu badan aad sheegtay inay ahayd Nairobi, maxay tahay? Wallaahi dib uu iska jiraa, yacni waxyaabaha aan dareemayna waxaa ka mid ah mathalan hadda badanaa qurbajoogta dhibka haayo dhaqaale ahaan waxaa ka daran faamiligii ayaa ugu daran. Mathalan waxaa dareemaysaa ilmihii marka la soo celiyo marka hore inay dareemayaan boran inay yihiin, laakiin marka dib ay muddo ay u joogaan aad ku soo celcelisid waxay ka jeclaanayaan meesha ay joogeen. Marka yacni inaad ka maqnaato ayaa ka dhib badan dalkaaga inaad ka maqnaato. Mar walba inaad kusoo noqoto aad u sabarto, waxa dhacayana waa qadar Alle, yacni Ilaahay meesha joogto waa kugu dili karaa. Maalin walba xamar dhib wuu ka dhacaa, waddankan wuu ka dhacaa, waxaasuna qadar Alle waaye, shaqadana way socotaa. Waa hagaa qaybihii dhexe barnaamijka ayaynu maraynaa, daqiiqado kadib qadar adeega bulshada waanu isku soo noqon doonaa. maanta wiilka aan ka soo dirnay muqdisho jaam afriiqi caalamiga dhigana safaradu waa mid shaqadeedu sii labaabtay maalmahanna waxyaalo fara badan oo dhanka waxqabadkaas muujisay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in aqoonyahan u istaago. Dhammaystiranay ku dheeryahayoon ma raba kugu dhaafin dheeldheel. Horumar badan hadda dalka ka socda, hami badan ayay bulshada leedahay. barnaamijka kulanka khartuum caalaaba wuxuu idinkaga yimaadaa magaalada khartuum ee xarunta dalka suudaan. ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka kulanka khartuum oo toddobaadkan ka duwan toddobaadyadii hore, maadaama si wada jira ay u tabinayaan labada TV ee kala ah TV-ga Alcaalamiya iyo weliba SNTV xafiiskiisa khartuum. toddobaadkan sidan hore idinkugu sheegay, intiin hore qaybta hore barnaamijka daawatay waxaa marti ku ah ganacsade Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha wakaaladda Anwar Travel Agency Maxamed Cabdisamed Macalin Yuusuf. qaybihii dhexe barnaamijka ayaynu marayna waana isku soo noqonay. waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa tahay gudoomiyihii wakaaladda Anwar Travel Agency, inta badanna ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo weliba safarada, waxaana timid khartuum. ulajeedada aad u timid mashiir aad uga qayb qaadanaysa adigoo matalaya magacaas wakaaladda aad gudoomiyaha ka tahay, mise ulajeedo shaqsiya ayaad u timid khartuum? bismillaahi raxmaan raxiim. aad umahadsan tahay. waxaan u imid, waxaa ka jirtay khartuum oo shalay imaanta ka socday carow aada u weyn oo looga hadlay cumrada, laana saada socotaan sanad walba xilliyadan oo kale ayay bilowdaan. markay bilaabanayaan shirkadaha sacuudiga ah ayaa waxay u suuq geeyaan dibadaha barnaamijkooda suuqgeyn ugu sameeyaan. marka cadamaa shaqadeeda ay tahay oo anaga cimrada aan ka shaqeynay Soomaaliya shirkadaha ugu weyn aan ka mid nahay ayaan ugu soo qayb galay carwadaasna shalay iyo maanta ayay socotay. runtii aada baan ugu faa'iidaysanay, maxaa yeelay Suudaan waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee cimrada ka shaqeeya, yacni shirkado aada u badan ayaa jooga. shirkadahan waxay xiiseeyaan mar walba ay tagaan wadamada dadka ugu badan ay ka yimaadaan, sida Indonesia, Turkiga, Pakistan, Masar, Suudaan. marka Suudaan sanad walba markay ugu yaraad 150 kun baa ka timaada. marka waa suuq aada u weyn. anigana waxaan u imid oo ma uga soo qayb galay inaan ka faa'iidaysto
بل خبرته شقه منطقاً بعدما شقيت ذي تاني نحن كفايدستو أذ بنوقف فايدي السنة شركة بدن أيام الله كل مي ونكود الشيء كي السنة قاب كان ود الشقين الحين مركا سيف عن الورد على شركة ما تمنع وقها مركا بروت هذا ربنا من ذلك جاي عند بقول الله تعالى ربنا وهاي أنا وكم جد جرنا إسلا سؤال وسؤال شيء تنكر رئيسي وحدت كفر بدن دت فر بدن إذا جود كسر عن مركا لقى حظ ليه أرماها عمرذي وحلا مدة سنة كي جودن بي سنة كي كور يبه دانا قل دناين إندي باتوين لانك شركة ذا دول ما ديد لقيت بناي أذى كانوا حد يشكت إن أتكميتين شركة ذا كشقة أرماها حد كي عمرذا waxana inta badan dhibaatooyinka ay ka dhaxeeyaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed laftirkooda oo iga dhaxdooda isdiidan oo kala aragti duwan dhawr shirkadana ay ku tartamayaan sababta ka dambeysa ee aad nala wadaagi karto maxay tahay oo ugu dambeyn dhalisay khilaafkan inuu sii ziyado oo waliba xitaa dadka xajka iyo umrada aaday qaar kood inay baaqdan ay baaqdeen iyo mararka qaar waliba in khidmadooyinka ay u baahnaayeen xitaa in loo fulin way bismillaahir rahmaan rahiim runtii horta hawlaha waa laba nooc waa xaj iyo umro sala socotaan xaj seedaba dowlad ayaa shaqo ku leh oo wada walbana waa sidaas laakiin badma dalkeena uu muddo badan barbar uu ku jiray nidaamkii hore markuu bilaabay kadib hawlahi waxaa gacanta ku hayay shirkado dowladnimo ayaa gacanta ku hayay muddo badan kasoo shaqeynayay una shaqeynayay sidii dawladuhu u shaqeynayay dabcan shirkadaha daala iyo jubba ayaa ka shaqeynayay waa la ogyahay waxay qabteen iyo meesha ay ka soo qaadeen dabcan ganacsatadu tartan wuu iska jiraa iyo dhalinyaradu iska jiraan laakiin sanadkan waxa dhacday markii dawladda inay soo fargelisay ay tiri muxuu ahaa badma shirkada hore ay ka shaqeyn jireen waxa soo dalbaday shirkada kale xogaa tanaafus wuu dhacay laakiin finally waa dawladdu way ogolaatay in laga shaqeeyo shirkadeena way wada shaqeeyeen guul ayayna ku dhamaatay taasna wax culays weyn anigu uma arko ganacsi marba tartan uu gala waa la isku qabsadaa laakiin muhiimadda waxay tahay qof walba ganacsiga uu qabanayo inuu keeno kii hore wax ka sii fiican inuu keeno yaani waa in loo shaqeeyo yaani bulshada in loo shaqeeyo ay ku nastaan runtii sanadkan xajkii dhacay waayo su'aashaada sida hadda aan ka dareemayo la isku qabsaday isqabs kadib shirkadihii shaqada way wada qabteen sirs fiican way qabteen إن شاء الله تعالى سنة هذا بنا وأنا أركض والناس يجي يسكوا بدله دربي إنه لكن عمره ذو يكده وانتهى عمره ذو حيس كل الشركة ذو واقرت مركز أنا كحد لأنه إسلا شركة دا قدومي حكتا أنور ترافل أجنسي ما فكر كذا أشخاص سومالي على هاي ذو أديك كاب حسن أما بعدك لفترة كم تاي مثلا وا سومالي إيو أجانب سو تكتي فكر كودن ويا هاي سجناء سجاس لون مير دلنا والله فكر كعمردة وصامر المرحلة ضفر بدن أي صامري حدا وحنكش قين نظام أيام كش قينا لكن عنا كش قدو حام بلا صنف اللي بدكم أيام بلاوني شركة دا عمر ترافل وأنا فكرة جناسي عنا نقتيمد أي أهيت بريغاس مركب مجرين شركة السعودية مجرين وحي أهيت نظام عشوائي أي اللي كش قينا أي وسفارة السعودية وبانتوس وحنوسو قادم جرني من markii aan shaqeyna kadib waxa soo baxday nidaamka Saudiga inuu isbedelo oo nidaam shirkad loo bedelo oo waxa shaqooyin loo abuuray shirkadii Saudiga markii hore waxay iska ahayd safaaradaha inaan tagno oo aan dhahno dadkan amreysanayo passwordada aan geyno nidaamkaas markuu soo baxay waa la xadiday shaqadii oo shaqadii waxa loo xiray shirkadka Saudiga ayaa loo xiray sanadkii ugu horeeyay waxa ku guuleystay 414 shirkadood oo Saudiya ayay dawladda Saudiga u ogolaatay ruqsad ay u siisay inay ka shaqeeyaan shirkadahaas ayaa markaa waxay sameysteen wakiilo khariji ah yaani nidaamkan ayaa isbedelay markaa waxay si madax banaan ayaan ugu shaqeyn jirnay badmaa markaa dawladda Saudiga ay xakamaysay ee shirkada Saudiga ku wareejisay waxay u ogolaatay shirkadaha Saudiga inay wakiilo khariji ah sameeyaan yaani wadan walba inay wakiilo ka sameeyaan nisbnaag waxaan noqonay badmaa khibra shaqaanaga aan u lahayn shirkadii ugu horeysay Soomaaliya wakiil ugu noqotay shirkadaas waxay shirkad la dhigay jiray faal فال للسفر والسياحة اللي يرادوا السعودية يقول لي هاي أيان وكيل أقول نقول الصومالية نظام كسمركو يجي من كديمن أدوية ورنا أيها وذا قادتي يعني ما أنت أسئلة هادنا يعني شركة بدنا أيان وكيل أقول نقولني نظام كسر أيان كشقينا ونظام شركة ذات ووكيل أنا أقولنا هاي شركة كل السعودية اللي قال لي هي السعودية الجوكتر
shaqaalaha marka ka shaqeeya wakaaladaas ma u yihiin kuwa u tababaran howlaha ay u qabanayaan bulshadooda, mise waa qof un takhasus aan lagu soo doorano munaasabana aanu u ahayn howshaas oo mararka qaar xitaa bulshadii wax loo qabanayo ama kastamarkii aanu ku qancin adeegyada ay u qabanayso shirkadda? Abas, aada u mahadsan tahay. Waa garan kartaa shirkadda waqtiga la aasaasay, yacni shirkad kasto muddada ay shaqaysay khibradeedana way leedahay. Dabcan khibradana waxay keenaysaa in mar walba aada hesho shaqaale khibrad u leh. Midda kale, anaga waxaan bixinaa kuma kin keliya shaqaale, inaan iska soo qaadano train ayaan siinaa, yacni fi kulli sana shaqada markay dhamaato train ayaan bixinaa qeybta financiga, qeybta marketingka, qeybta mataqaana soo dhaweynta. Yacni shirkadu waa shirkad habaysan oo muddo badan soo joogtay oo nidaam shirkadeed oo dhammaystiran leh. Shaqaalaheedana ay yihiin rag mataqaana shahaadooyin sare wato, oo qofka ugu yar bachelor master wato ay yihiin rag noo shaqeeya. Marka waa macruuf Anwar. Dabcan waxaa laga yaaba caawa dadka dhageysanaya inay mataqaana si fiican ula socdaan barnaamijka. Waa shirkad laga yaqaan Soomaaliya oo dhan dhammaan. Marka waa shirkad khibrad leh, dadkana ay aada mataqaana maaragtay ay u jecel yihiin. Maadaama aad tahay gudoomiyaha shirkadda Anwar Travel Agency, ma jirtaa qeyb idiin qaabilsan cabashooyinka ay tabanayaan kastamarkiina, si birika maal haddii xitaa dhibaatadan ay tahay mid aad xalli kartaan aad u xallisaan? Abasoomaasanta waa qeybta ugu muhiimsan, waa customer care-ka. Mathalan, waxaad ugu dambeysay shalay warbixinta xafiiska laga soo siiyey, dadkii had cimradan u dirnay markay baxaan, qof walba wuxuu kusoo siiyaa feedback, soo siiyaa qof baa ku ammaanaya, budhahay shaqa fiican qabateen, qof baa kuleh hoteelkii waxbaa ka jira. Talooyinkaas kule waa aruurinaa, yacni talooyinkaas aan aruurina waxay noo keenaysaa inaan sameyno shaqo wanaag. Yacni qofka taladiis marka aad qaadato, qofka ka dambeeyana wuxuu helaya service ka fiican, bacdama mar walba dhaliisha adiga aad saxiis. Waa gartay dhaliilahaasi ugu badan ee lidii soo gudbiyey, midda aad isleedahay tan ugu fiicanay ahayd oo aad idinka laftirkiina iska dareenteen inay sax tahay oo dhaliishaas aad leedihiin oo aad dib u saxdeen, haddii ay jirto aad nala wadaagto? Wallaahi, waxa ugu muhiimsan annaga mar walba wareysiyo waa bixinaa sanad walba, shaqada markay bilaabaysan idaacadaha waa la hadalnaa. Mar walba annaga meesha aan ka shaqeyno waa xarameynka nasiib wanaag, waxaa noo shaqeeya oo xarumka noo jooga ama hoteelada noo jooga dad Soomaaliyeed. Taas waxay ka saacdiyaa dadka iskama dirno inay iska baxaan, ma raadsadaan hoteelka xagu ku yaala, ma aha airportka lagu sugaa, hoteelkana qof baa jooga oo mataqaana ishee kusoo dhaweeya. Waa dhici kartaa marar in qofkii shaqada kulahaa inta la waayo lagu yiraahdo maanta ii sheeg maxaa la yiraahdaa, waxaan rabay madiina caawa rabay inaan aado, qof aan la hadlan waayey, shaqaalihii carab joogta waa isfahm weynay, weyna soo gaartaa. Laakiin mar walba waa saxnaa wixii qalad, laana howl walba dhaliisheeda waa leedahay. Laakiin mar walba annaga wax alle nalagu soo dhaliilo aada baan u dhegaysanaa, waana saxnaa. Yacni qofka ma dhahno waxaas ma dhicin, mana dhici karto, laana waxaan waa shaqo, wuxuu qaldami karaan. Qofkii meesha mas-uulka ka ahaa meesha wuu ka maqnaan karaa, wuu xanuunsan karaa, shaqo yeelan karaa ama fasax u qaadan karaa. Marka gaabkaas yar dadka la kulma, problemas la kulma, waa ka raaligelinaa si aan mataqaana maaragtay dad ka dambe ay shaqo fiican u helaan. Gabagabadii barnaamijka aynu marina, hal iyo labo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa iyo gudahaba kaa daawanaya, talada aan la wadaagaysa maxay tahay? Wallaahi, talada ugu muhiimsan aan la wadaagayo bacdama caawa kulanka Khartuum aad su-aalaha iga weydiinaysa ay tahay dadka qurbi joogtaa dalka inay kusoo laabtaan, taasaan ku ilaalinaynaa siiba ganacsatada dalka la maalgashto, laana dalkaada hadaan la maalgashanin nabadgelyada ayay qeyb ka tahay. Maanta runtii aadaan ugu farxaynaa real estate-kii, waxaan ku talan jiray weligay waxaa la yidhi dalka ha la dhiso. Tusaale ahaan intaan usoo qaadano, maanta Kenya Soomaalidu aad bay u maalgashatay, waxay degan yihiin xaafado kale, waday degan yihiin xaafadahaas kale. Haddii laga dhiso maanta ilaa iyo Afgooy, ilaa iyo Balcad oo dadka ay soo degaan, yacni nabadgelyada qeyb ka tahay. Sababtoo xaafadii la dhiso meeqaa ka shaqeynayso ciidanay u baahan tahay qeyb ka tahay. Sababtoo xaafadii la dhiso meeqaa ka shaqeynayso ciidanay u baahan tahay amniga suga, shaqaale ka shaqeeya guryaha u baahan tahay, iskuulaad status laga dhisay u baahan tahay, tukaamo in laga furo supermarket u baahan tahay, isbitaal u baahan tahay. Marka boqol guri meesha laga dhisayo, yacni boqol qos ay soo degto, meeqa koobantay? Soomaalida dadka dhalmada way iska badan tahay, xataa min shaqof markaan dhahno 500 qofood baahida u baahan tahay waa garan kartaa, supermarket u baahan tahay. Waagi hore lagama aqoon wadankeena, waxaa laga yaqaynaa xaafadaha tukaan yaro in laga sameeyo, laakiin hadda xamar hadaa tagto iyo gobollada kale sida mataqaana ay sheeg wadanko dhanba supermarket waa in laga furiyo. Marka istaadiyada waxay keenaysaa, xataa haddii weli aada baahi u qabto inaad dibadaha kasoo shaqaysato,
mar hadii state ka aad degan tahay oo tukaanka isbuurad ku yaalo ee iskoolka nursery ga ah oo ku yaalo cunug yar dibadda aan loo bixinaynin masjidka meesha uu ku dhex yaalo yaacna 500 oo qoys meesha ku nool ee ku nooshahay ugu yaraan 100 ilaa 150 qof oo shaqala shaqay ka helayaan marka marka la sameeyo 100 state kuna 500 oo shaqay ka helaysa marka waxaan ku dhiirigelinayaa dalki dib loogu soo laabto dalki hal dhisto